runtii farxad ayay ii tahay inaan caawa halkan horti inaan soo fariisto oo aan idinla kulmo, inkastoo wejiyada horteyda ka muuqda boqolkiiba 67 aan garanayo. Waan idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh oo aad isku soo abaabusheen anigana uu Ilaahay i waafijiyey inaan toos halkan u imaado. Alxamdulilaah. Mahad kadib, sida saaxiibaday iga horreeyey Tarzan Alcadaala iyo Wasiir Maxamed ay sheegeen, dalka xaaladda uu ku jiro sidii hore way ay dhantaa, meel fiican ayay maraysaa. Taargetkeenna ama hadafkeenna ama goolkeenna waa doorashada marka koowaad, waa doorashada marka labaad, waa doorashada marka saddexaad. Waxaa dhinac socda waajibaadkii dowladda ilaa ay dowlad cusub ay ka imaanayso oo ah horumarinta waxqabadka, ugu horreysa waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan adeegyada aasaasiga ah ee dowladda ay u baahan tahay inay bulshadeeda u gudato. Taas waa inoo labaysaa, waana arrinta ugu muhiimsan oo dhinac socota doorashada. Saad la socotaan, caqabado badan ayaan ka soo gudubnay. Maanta waxaan ra-iisul wasaare ahay 11 bilood oo dhiman 6 maalmood. 17-ka Sebtembar aan maqashaan la doortay aniga, allay magacaabay. Waxaan ku dhaartay inaan fuliyo wixii lii magacaabay 17-ka Sebtembar ee ahaa doorasho dadban oo ay ku heshiiyeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Alxamdulillaah, maanta doorashadii waa ay socotaa, sanadkii waa uu bilowday, nus ayuu marayaa. Hal maamul iyo dowlad goboleedyo ayaa noo haray, laakiin waxaan rajaynayaa labada beri ama saddexda beri oo soo socoto inay ka wada faraxashaan sanadka, kadibna aan u gudubno oo aan kulanno, aan isugu imaano meeshii aan ku heshiinay. Hadda xamar aan noo ballansanayd inaan wiigi soo socdo aan ku kulanno, kadibna aan diyaarino qorshihii aqalka hoose ama baarlamaanka, xubnihii baarlamaanka sidii loo diyaarin lahaa ay doorasho u geli lahaayeen, aan ku wada heshiino. Waana iswada ogol, is-aaminaad iyo isla socod ayaanu ku heshiinay dhib dheer. Kadib markii la soo maray 27-dii May, heshiiskaasi wuxuu dhigayay inaan aniga iyaga ii idmadeen aan hogaamiyo 5 dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba inay doorashadu ay ku socoto hab isla socda, isfahama, iswaalays, sidii aanu ku wadnaa dhammaanteen. Insha Allah, ninkii hadday su'aal weydiiyaa jiro maxay doorashada loo dadajin la'yahay, waxaan ku wadnaa xilli adaga la soo maray. Hadda xilligii maaha 2016-kii, hadda waxaa lagu jiraa 2021-ka. Caqabadaha dhacay, dhibaatooyinaa dhacay, waxba la kala tirsaday. Dalka xaalad adag ayuu qarku u saarmay oo ah in civil war ama dagaal sokeeye dib loogu noqdo. Saa darteed waxaan ku wadnaa isla ogolkii, hal qof kuma degdegayo, laba qof kuma degdegayso, waa in laisla socdaa oo laisla ogolaadaa, waxna heshiis lagu yahay. Sidaasaan ku wadnaa. Waxa marka baahinta keenayna waa taas. Midda kale oo dhinac socotana waa dhaqaalihii doorashada. Saad la socotaan, doorashadan waa ka duwan tahay doorashadii hore. Degmooyinka halay ahayd 2016-ka hadda waa 2. Dadka guddiyada wax dooranaya waxay ahaan jireen 51, maanta waa 101. Marka wax kastoo waxay noqdeen 2 soo maahan. Marka waxaa loo baahan yahay taxadar iyo in si miisaaman looga fikiro dhaqaalaha ku baxayo. Lacag waxaan ku qiyaasnay 26 milyan ah, weli inteeda badan nooma soo xaroonin. Hadda 7 milyan iyo annaga dhinaceena qayb ka imaanayso ayaa diyaarinay. Inta kalena markaan isku imaano oo aan ku heshiino qaybtii labaad ee baarlamaanka ayaan iyadana warka soo saaraynaa sidaan hore ugu sii socon lahayn. Laakiin dhammaanteen way naga wada go'an tahay. Waxaa soo hartay wada shaqaynta xukuumadda iyo madaxdeeda.
waxa la yiraahdaa doqon meeshii lagu dagaashay ogeeday meeshii lagu heshiiyay mawo waa heshiis aanahay dalkaas hadan heshiis lahayn ma soconay dalkaas qaro ka sii dhacaya aniga madaxweynaha dhamaan waxa waajib naga saaran yahay inaan dalkaas doorasho gaarsiino annagoo wada socono si nabad ah oo xasilooni ku jirto oo isfaham ku jiro dhammaanteena dalkaas ayaan u shaqaynaa dalkaas ayaa naga weyn wax caqabada ama wax iskhilaafa ma jiro warqadaheenna waad aragteen taydina waa akrisin soo maan cid aan taagay iyo cid aan ka soo horjeedo malahan wada shaqayntan waa waajib weyn taasaasaan uga baxayaa xiriirka kenya iyo soomaaliya dalkan waxaan ku noolaa 13 sano 11 biloodaan ka maqanahay soo maan waan ogahay soomaalida ku nool dhaqaalaha naga yaallo caloosheenna waay xoolaheenna yaallo dadkeenniyaa yaallo indhaheenniyaa yaallo wax kastaa yaallo qof arka keliyahana fahmi karee qof waddamada yurub jooga ama waddamada kale afrika jooga ma fahmi karo waxa halkan naga yaallo saa darteed anoo taas og ayaa waxaan go'aansaday u istaagay inaan isku dayo inaan soo celiyo xiriirkii labada dal ka dhexeeyay soomaaliya iyo kenya xiriirkaas oo ku salaysan mid siyaasadeed mid dhaqaalo mid amni waxaan idiin sheegayaa waxaan hadda u imid halkan inaan wax saxiixa uma imaan laba reer oo deris ah aan tusaale u soo qaadanaya laba guri isku dheganno laba cidoo degan yihiin markay isdagaalaan cusbadii iyo ciidii iyo cusbadii saliidii may kala qaataan mise marka hore waa la dhayaa marka hore dhaawaca la dhayaa soo maan aniga dhaawacii inaan dhayaan halkan u imid uma imaan cusbo iyo sokor iyo saliid inaan kala bedelano saa darteed waxaan rabaa inaad ogaataan inaan wax saxiixo halkan uma imaanin waxaan kaloo rabaa shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego wiilka iyo gabadha gaarisa jooga wiilka iyo gabadha kismaayo jooga jigjega jooga muqdisho jooga hargeysa jooga garowga jooga jabuuti jooga dhammaantood waxay ka midaysan yihiin gaalkacyo iyo hobyo jooga dhammaantood waxay ka midaysan yihiin dhulka cirka iyo badda soomaaliyeed waa lama taabtaan maanta igama filanaysaan berina igama filanaysaan heshiis bad oo heeg yaallo oo maxkamadda adduunka taallo oo dhowaan aan sugayno jawaab inay ka soo baxdo ka hadalkeeda iimana banaana mana ii banaanaan doonno jawaabtaasaan sugayna madaxweyne huuro saaxiibkay walaalkay saas hortiisa uga sheegay lama ganban isagoo ay hor fadhiyaan saas ugu sheegay waa lama taabtaan meeshaas ayaana jawaab ka sugaynaa laakiin shacabka soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxyaabaha saaxiibaday labadan beri alcadaala maxamed wasiirka arrimaha dibadda 4 iyo 8 saac iyo macalimuu naftaa laga qaaday si ay u difaacayeen war wax ma saxiixin wax ma yeeli soo maan cid wax saxiixi malahan taa ogaada cid saxiixi doontana malahan intaan joogana hadduu ilaahay awooddaas siiyo cid ku xadgudbaysa malahan wixii ilaahay naga siiyo heeg ayaan arkaynaa jawaabteeda markaas ayay u taallaa wixii ka soo baxa dowladda soomaaliyeed oo hadda joogta ama haddii ku soo aado dowladda cusub oo dhalanaysa waa hawl u taallo waxaan maqli jiray soomaalida 900% waa muslim soo maahan markii laisqabto mid kale rabe in la xumeeyo waxaa la yidhahdaa murtad soo maahan marka marka siyaasada la rabe in laiska xumeeyo waxaa la yidhahdaa badduu soo saxiixaya cid badda saxiixi karta malaha cid ku dhiiran karatana ma jirto